ورحمة الله وبركاته. سوري وهذا دمان تين عاوي هبين عصب. والسلام يا دمان أرضيدا وعلمين تا لين دريسكا سوق قلياشا مرتدا. سوري وهذا دمان تين وحن كبلاوي إنا عاوي أن ليس كيغا لن كيغا كبلاوي العكتن جيب بي جيب واي oo aynu la socono weeg walbana hantiina ku falanqeeyo oo aynu xaaladaheeda ka warhaysan dhamaantiin lacagtan GBGBY sida aynu ka muuqataba halkan waxay kaga soo qaaday saddex dhaqaaq W saddex bay ku nasatay X Y saddexaas uga gabagabaysay استراجر كان جود مركا هل كان واحد كسم يسي شن غاقب ويكسم يسي العك تاسي ويهي عم على الصيغة للصوبها سيمبل halkan marka lacagtaas waxa macquul ah inay qaybtani ay 3 daqiiqo tahay oo ay mar kale oo low kan ka hooseeya ay sameyn doonto ay waxaan sidaa u leeyahay lacagtan qaabka ay u kacday halkan waa kacday oo qaab nasiina weeyaan maaha qaab impulsive oo hawlu suuqu ku dhaqaaqay oo in oran karo haydaas u jibinaya maaha sadarteed lacagtaas weegan waxaynu u saadaalinaynaa inay daadan doonto insha Allahu ta'ala oo strikerka marka uu noqonaayo inay dhaqaaqan marka guud uu noqdo W halkana X noqoto waydi ay socoto marka ay sameeyso waydi saddex dhaqaaq falaada oo ah W halkana marka X tahay saddex kale suuq marka uu sii sameeyo waydiya istaarada hamar suuq dhameystiro marka uu ku coow okay markay dheeriga tagno oo kale oo in lacagtaas si fiican u sii eegno waxaynu aragnaa lacagtaasi inay ku jirto lugti saddexaad ee dhaqaaqan ee halay lugti afraad ee dhaqaaqan inay ku jirto ay aragnaa markaad eegtaan kalarkan jaalada ah degreega marka ay eegtaan kalarkan jaalada ah waa lugtisi saddexaad wave 3 wave 4 ba hadda lagu jiraa markaynu isticmaalo Fibonacci retracement-ga oo aynu saaro wavekaas waxa inoo muuqata suuqu inuu santeetay soo gaarin areadiisa uu ka noqday waa sababta marka aan ku leeyahay suuqaasi mar lowa inuu qaato ayaa macquul ah sidoo kale arasiga markaad eegtid dhaqaaqiisu uu ka horreeyaa dhaqaaqa suuqa mar haddaad baaratay inay kala hormareenna waa caddeyn ku tusinaysa suuqaasi inuu mar cycle cusub u sameynayo waayahay waayahay lacagtaas marka inay saddex dhaqaaq soo qaato in ka doonayna oo ay toos u tagto titaytka markaas ay markaa jihadaas abtareenka ah insha allahu tacaala ay qabsato in ka raadinayna hadii allah idmo ay dhammaystirto haddaad trend line bay joogtaa ereyada ay kasoo daadanayso channelkaas markaas halkan ay kasoo raaqdo hadda ay halkan timaado kadibna ay sidaa lacagta soo kacdo rajayna insha Allahu ta'ala waayahay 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 hadda ila fanteen 444 soo qora GBB GBO hadda fanteen analyse keda 444 soo qora
وياهي احنا كنا حجينا سيلفر او اسبوعي هذا ودن بي انه سيفي عنو قفا اذا السنة العكتن ان سيلفر العكتها سي دقارة بيهالان كيسر وعقضي صدح دقاقة ونسيناه بيسمي سي دقاقة دنبال وجراء مركا ان هل كان هذا اين يكسر نصته اي مصادرنا العكاسي ومر كلا او هاي اي سمي ستاي هل كان يكسر نص مر كلا هاي سمي ستو او غاب كان هذا اي سمي نيسو بود هان تيدا بوي لسو عنا وين كفا اي سمي كعتان كهذا اي كعد الا كل وار لبا كنا بيب اينو كقف سنين افكي سوين ترلو هاي ستي العكاس لبا كنا صيفة ايو كهاي ستاوي وياي وفي مركا للسعودي هلا نكسر قبضه وفرصة سوين تريح كفاية السنة دي إيريا تنها كحيرنا يا إن شاء الله هو برفي سوق قلب حياة العكس أول إني هلا كان مركا أي صوم نصته العكسي أي إن كربنا كدنا مركا له وهاي أي سمي صاي مركا الصوت ده عنده إن شاء الله سيدا سمركا استرجع دركاسي كم بلو تكون قناعة وياي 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 ويجي المركب واحد وقف أي سنة على عكتم هنا يسل هنا سؤاده أيه نوقف أي سنة الناس سلفر أويل يو إس أويل إن واحد صوص من الصبح دبليو إكس واي العكتها سي سيدي المصادر انتي ويجي هوري الكوبي حينا يصدقن عاو وكراء يا هيد إيريا دان بيجوك تقوي الجهورة وين الوقت دا دان إيسا صدح نقاق ونصينا بيد داراتي وقفكي هلان كسور راعي لعيك تاس بيبس في عمبو كهلا يوم كما خسارين قفكي هلان كسور سرقلي وي الجهورة سوى أنا لسكي أن بحي راعي وحكفة إيستلاب وغلي يكونتون إلابب وكفة إيستلاب كدب دبي سوقي إنه كسرتي هذا واحد رجاني الناس ده إحنا قاعد يسوون نصتي مر هاي هنا يسوي يسو كدب إنه واحد كده بيروح السوق عشان العكس أو أي صوت عطوا لا يكون بيبوح جارية إن شاء الله تعالى أي صوت عطوا أي إنه كرجاني إنه هذي لهاي إدمو هذا هنا هو قبل يسو شن ترى قاعد يوضح هذا inay ku gabagabeyso way for bi hada taagan tahay mar haye inay ku gabagabeyso kadina ay soo daato in ka doonan insha Allah wa yahay in haddii ila faantay lacagtan yadana sig soo qora wa mahasantiin dhamaantiin in aan la iskeenay caawa intaas ayaan ku soo gabagabeynaya dhankayga عندي بقول لنا يا دكتور هرب ما شاء الله قاعد بو مهتم هاي مع الشيخ بركاوي تعرفها ونوصل عن كي حقت هذا قدام تيسي قبل يتكلم وحد كلا سو عندهم تعرف حيصير لايف كا معلمين تسوق قريب وانا بريت ولا قبل لا بتبانك صباح نمو إلا يشان تقلب نمو شذا كلا خلال كان أكتيف ستودنت كي على صودي بدونا العجها مركع ديار كيين إن شف عن الله فهمي مع البركاوي أيام أركيا بنك تشات كما شاء الله waxaan soo dhaweynayaa markan macallinkeena macallin Faisal Jaamac macallin Faisal soo dhow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaam ya dhammaantiin waxaan ka bilaabayaa lacagta gool oo lacag keliya aan inta badan qayb Okay. الحمد لله يا ولارك يا شاشة دمسان. الحمد
إلا أركي شاشة ديدا بان وارمان إيه سوكرا هذا إذن كم حسن وحرب أرتينا بين الصور يعني صور حقيقة هذه سيد إن إف بي إن الله يسوع أسبوع لما هذا وطبعا هاك الموجود شرا أسبوع لابد أسبوع قدم بس السوق حوجا وحن بدينه فعل السجن أنت بعدين بحنا يو هسة هاته ما أنت قدم بس إن إف بي هاي مكتوب رئيسي أو مسيجي وحلو يقانو بيبس ربضه وآد يا دو قدم ان اتو عبدالله مكان اسمي لان اكاديمي ان اكاديمية كتسان ان اشيغي ان لان اوذاغي ان ان بدن نكوير عليي ان اوغن فائدي ايو نسيقار وفائدي استي وحايا نمبر اسكان نمبر اسكاني ان مكان لغت سو تغو ان كان افريج اول لعاني مكان لغت سو تغو واسه يسيني لفلي ان سيكد ونكسو بحاي oo inta badan ka soo horeeya NFP ee awoodna fiican lahayn ee saddexdan baa waxa weeyo waliba nan ee tan wax loo yaqaan NFP ee non farm employment change waxay ahay number iska negative ka saxda NCA kuwan kale xataa negative weeye laakiin negative isku soo dhaw weeye oo aan wax xisaab badan aan ku kala duwaneyn laakiin hadda bishii hore oo kale NFP waxa ku soo baxday kun iyo كنتي صدح كن بس أنا أحب صوب حد لعتي صدح أو بقول يه صدق إن شاء الله ما ولا أحب صوب حد ما فرق يقو حاول حياة almost وحاول حياة أحكي بدن تضرب بقول يتشتش بحاول حياة وأنا واحد صوبي إني متقن العقد دولار كا مركا عادي عاد هوس وده عضو إن هو عاد أسبوع إذا ويت ما أنت يقدم بيسه ما أنت يقول فايدة بنت ذهب كنوا دقاقي نفط إيطالي. هذا كان ركلي هاي. وحي صبوع يقدم بي جمعه سيد في عند آخر. ما المي كسيوري إن وانت حدرين يعني نقول حدرين يعني ستيل يعني كسي فائدة سنين. لكن وحي مدينو إن صبوع إذا ويت إن ما المي كوري جمعة وذهب سعودي يعني ممكن إن إف إن إف بيو آتوا قرحة. هذا إلى إلى هو بقول يكنتم صدق بقول بيبي بيبي هاي. een marka ardaydana si fiican bay u faa'iideysteen marka laga soo tago sidoo kale maalmihii ka horeeyay wax filaya TD inay ahay 30kii August ha NFP maalmihii ka horeeyay maalmihii ku rafanayay dahabku isla area-da oo weekly baan filayaa kan may I hope in daily hay time frame kan waa daily marka daily-gan waxa uu ku rafanayay waxa ahayd maana tahay filaya inay hayt isniinti maanta soo kan qaadanay wixii ka dambeeyay dheeliga oo dhan waxay noqonayeen inuu at the same time at the same price isku xiraan waxaan dheeliga hadda tagno oo kale waxaa arkaysaan in dahabku uu halkan sirxadda hoose ka sameystay sirxaddan levelkan ama uu ka sameystay halkan sibof systemka uu ka sameystay marka maalintii isniinta ahayd maalinta soo noqoshada soo noqonayay ayaan sawirka sameynay saddexdi maalin ka dambeysayna waa sida arkaysaan ku dhammaaday oo isla eg negative iyo positive labadaba waa ku dhammaaday sida waa sida sawirkan hadda aan hor yaalla aan ka arkayn marka sidii la filayayna waxay ahayd inuu halkan gaaro si aan isniintii u falanqaysano inuu 16 wax kooda 18 teedi ee ila 1834 inuu gaaro ayay ahayd waa u gaaray ee alxamdulillaah qabiis ayuu si fiican u heli karay marka waxa weeye sawirkan successful ayuu noqday hadaba what about now hadda marka maxaa isbuucana aan filan karnaa su'aashu marka waa taas weeyaan su'aasha maadaama isbuucii dhaweyd si fiican suuq meeshii aan rabnay u gaaray
soo qoon areaadan marka ku soo noqdo inuu areaadan jabiyo levelka inuu jabiyo oo wax ay ku adag tahay taas way soo qoys buucan anuu badanayo inuu mo sell u noqon doono tan buy adam saxadan laba jeer laga tagay halkan halkana sidii aan gelin no hit karismay no gaaray in marka ugu yaraan inuu haddii wax taa movement sameynayo uu dahabku inta badan waxa uu sameynayo is up to him oo laakiin anagu waxa weeye analysis iyo taxadar iyo wax loo yaqaan risk management iyo almost rejection waxa soo noqday oo 50% yaa marka waa time kii soo dhicitaanka hadda waxa aan rajaynayno soo dhicitaanka markuu wuxuu noqon karaa mid ku eg inuu bartan yimaado dahabka levelkan inuu usoo dhaco waa mid ku ekaan karaya so halkan marka nasasho u raadiyo kadibna uu break out ama jabitaan saxa marka inuu sameeyo inuu jabitaan saxa uu sameeyo taa waa mid waana midda waxa weeye low probability-ga ama probability-ga ugu yar ah laakiin waxaan rajaynayaa waxa weeye sida sawirkan baa ku cad yahay sawirkan waxay ahayd maahan only 5 days ama 6 days inaan ka faa'iidaysano waxa weeye sawirkan sida uu noo sheegayo ilaa iyo halkan inaan rajaynayno 75-8 in mar labaad dah boqono maadaama si ayar int u jabiyey uu noqosho fiicanna sameyn halkan inay noqon doonto noqosho saxda ah oo uu sameyn doono dah 75-8 mar walba isbuucan noqoshadooda f ay noqotaba balaamtagna monthliga maadaama bil cusub bilaabatay iyo september oo bilaabatay marka waa inuu at least gaabkan ama weekan dheer u buuxiyo si uu momentumka u helo inuu hay awoodkaas si uu helo weekly way taas iyo monthly oo aan eegno dailyga anaga dailyga exactly anaga waxaan ka faa'iidaysanayna horta waxa weeye hadda waxaa laga yaabaa kanalka dambe ee furmi doona ee dailyga ah ee bri furmi doona inuu isku dayi doono inuu meelaha tago marka this is the area anaga aan kasoo sardarayn doono 17-30 oo kale 17-18-30 oo kale meelaha insha allah wixii signal ayagu waa qolka laakiin meeshaas isku dayi doono break out sameeyo laakiin noqon doonto fridays soo noqoshada ay noqon doonto halkan hadduu halkan momentum ka qaadanayo oo marka uu ku jabiyo I can expect it waan waxaan rajaynayay weyaan laakiin ma rajaynay inuu toos u tago halkan inuu toos u jabiyo ma rajaynay rajo waxa weeye sababto waxa weye dahabka markastuu momentum helo ama awood fiican ku dhaqaaqo wuuna isla awood awoodii la eg oo aan u dhigmin laakiin oo 50% ya oo soo noqoshaamasameyo marka halkan may noqonaysaa soo noqoshada hadduu markaa sii jabinayo hadduu gain momentum ama awood uu helayo ayada waxa weeye mid ayadana aan is arki doono isbuuc marka yaa hadda waxaa mood aragtaa inuu soo noqoshada sameynayo weekliga ah hakuda 4 hour-ka noqoshada sameynayo yaa kanalka sameysmo doono laakiin bay ku xiran tahay sida u dhaqa marka wixii signala ayaga waa meesheeda qolka ayaa insha allah inoo soo dhigi doono 4 hour-kana waa sidaas 2 hour-kana still falling 1 hour-kana waa still falling hoos buu soo dhaca soo noqonaya 30 minute-kana 30 minute-kana still falling marka annaga wixii insha allah signala sidaas waa falabeynta aan rajaynayno labada dhinacba whatever percentage ku ahaado sawirkiinana waa haysanaa already kan isbuucan isbuucii hore aan qaadanay yani ictimaadeena mar walba dan aw xisinala waqtiguda ayaa imaan doona aad baa maasantii sulogow tore maasha allah aad buu mahadsan yahay macalin faysal jaama maasha allah macalin faysal aad baan ugu mahad celinayaa lacagaha macalimiinta ay noo falanqaynayaan updatekooda iyo xogahooda ugu dambeeyeena waxaad kala socon doontaan xiisadaha lifeka macalimiinta soo galayaan iyo sidoo kale qolalkeena active studentska lacagaha marka ay diyaarka yihiin halka ayay inoo soo digi doonaan haddii ilaah yiraahdo marka waxaan soo dhaweynayaa macalin maxamed cabdiqaadir macalimu maxamed soo dhowo
دكتور انا اد ما سنت هاي ودو هاي ورا سلام يا جيرمانسكا معلمينتا ارتد سم فوركس ميلك ستيج 1 يورا لها ود نغلا سوخدل السلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كنت بدي اد مغلي ساشه شدنا ادو جدان قبت كومنتيغا 33 وسقره 33 ما شاء الله ما شاء الله احمد سديسي بشرى عبد الله جامع ليدر مهاد عبد الرحمن كما بدا قاري كرو اوكي وكوسو عنا يا فلافانت ذا عاوة حروانا اللو ذاقو لعقت يورو جي بي واي يفرصة لولا هاي اسبوع عنا دينا هكذبو قدهان لعقتان حناركنا ويقلي ينتاقن هاي إن لعقتان التهاي لهاد يتاقن تهاي أساسي ودول طبع ay taagantahay wali waqab master college samaysay soo noqotay lagana filayay lacagtaas in ay lacagta tagto ilaa halkaas in laga filayay marka maxaa dhacay in halkaan ay lacagtaani ka soo noqotay loo soo bishigray sababta tahay qab corruption ay lacagtu ku tagtay double top kan kadibna xogaa yaray fiq club baxday kadibna way soo kala fiisay lacagtaas okay lacagtan markay meelahan joogteen waa soo qaadan hadda ka hor ada xusuusataan ada dib ugu noqtaan fiidiyowdi hore ee sahay ka qaado hatta ada dib ugu noqtaan marka lacagtan waxa arkaysan in qaab corruption ay ku tagtay markay halkan joogtay dollar token isan halka gaarin oo la soo celiyay lacagtaas marka xaqiiqay ku soo jeesan tahay at least in neutral ka timado ayaa muhiim ah ila lacagtaas markaa halka hor waxaan ku filanqaynaa inay soo daadato ilaa meel qabiib markaa halka jirta soo qaadanay marka ilaa halkaas inay timaado okay weekly markii la joogo inay ilaa halkaas timaado kun iyo okay boqol iyo soddon dib inay soo dhaqaaqdo marka xoogaa fiican bay lacagta soo dhaqaaqdo weekly-ga guud ahaan ilaa halkaas inay lacagta timaado halka u dhow yarto markaan fiirino laakiin meesha imaanayso waa ilaa halkaas targetka lacagta ay ku socoto hadaa fiiriso waa zoonada ka imaan karto soo jeesan tahay soo daan doonto insha Allah marka halkaas ay ku soo jeesan tahay lacagta soo daadatay qaabada waxay ku jirtaa bulbag ah ay sameysaa impulse baa soo dhacay bulbag madar impulse kale ma booda ayaa rajaynayna laakiin meelahan inay corruption ku gasho large corruption after that large corruption kadibna lacagta inay halka timaado marka weekly-ga waxaan hadda ka falanqeynayo marka daily-ga time frame-ka ka hooseeyo markaan tagno aan arkayna lacagta iyo jihada iyo qaabka ay ku socoto so daily-ga markaan tagno waxaan arkayna lacagtaas trend-kaaga modify ku samee madama time frame sare aad ka soo saartay marka aan fiirino qaabka sending journal-ka ay lacagtaas sorry xarkana lacagtan in ay ku soo jeesantaa listening rule-ka sending journal-kan ee halkan ka dhacay taabashada badan sameeyay inta la soo jabsaday test lagu sameeyay kadibna ay soo dhacday marka daily time frame-ka joogno waxaan arkayna halkan in lacagtu ay corruption ka sameysay okay corruption inay ka sameysay after that ay lacagtu ay soo dhacday marka ay corruption halka ka sameysay ay soo dhacday markay soo dhacday hadana ay bullback sameysay zone-ka hadda taagantaa zone adag ee large corruption ka sameeyayso markan hadda joogney weekly waxaan arkaynaa in lacagtu ay halkaas ay ka sameeyayso large corruption ay halka ka sameeyayso marka impulse password ay just test bay sameeyay fursad bay ahayd halkaas wali waa ka qaadanay hadda xusuusataan qaybta community wanoon igu soo qoray lacagtaas ardaydii la qaadatay sahay ka qaadanay ku filanqay xisaabaha life kuna ku filanqay marka lacagtaas marka waxa rabta inay intay soo daadato isbuucan hadda ay halka ka soo daadato kadib halkaas ay timaado marka halka timaadana ay markaa dib halka ugu noqoto marka halka waxay noqonaysaa taabasho saddex taabasho ay halka ka sameyn doonta hoosna laba taabasho ay noqonaysaa marka taabashada saddexaad oo mid ah ay break out ku soo sameyn doonta haddii ilaah ka dhigo halkaas waa taabasho halkaas waa taabasho labaad ta saddexaad waxaa marka ay noqonaysaa inay sorry inay halka ka soo jabsato ay all the way lacagtaasi ay timaado ninth rule-ka ascending channel-ka ah marka dhiligi joogno inay timaado ilaa ka dhigan marka halkaa maxaa arkaynaa marka isbuucan inay fursad lacagtan ay leedahay ilaa halkaas okay ilaa halkaas oo keliya oo corruption-ka ah in lagaga faa'iidaysan karo inti markii dhiligi joogo bibis fiican waaye
lacagtaas marka fiiris ilaa halkaa keliya marka hadaa exit isbuucaan halkaa kasoo tolfareen karto waa pips fiican hadaan halkaa kasoo cabirno engalfkan dhalayaan ujeedaa ilaa 260 bib waay marka halkaas joogno haddaba marka maxay noqonaysaa inaan tagno 4 hour time frame marka aan tagno maxaa arkaysaa lacagtu inay tahay qaab correction inay meesha ku tagtay asset in general kale ay halkaa ka samaysmay marka fiirisid 4 hour time frame and then almost lacagta reversal ayaa almost soo samaysay kadibna lacagtu waxaa weeye at least in length rule ka asset in general kan oo large correction ka sugayni in la imaado isbuucaan 200 pips lacagtaasi ay sell u soo daato almost kan waxaa ku samaysaa modify ku samay madama time frame sare kasoo saarnay madama time frame kasoo saarnay ana modify ku samayna marka correction continuation noo sameynayay almost kadibna wuu soo dhaqaaqay halkaana imaado waa la celi lacagtii maxaa loo celiyay large correction hadda xaggee soo socotaa ilaa halkaas socotaa maxaa qabbi bay noqonaysaa ilaa 200 sodon bib almost waa targetkaaga isbuuca weyaba 230 bib hadda fiirisid nine rule-ka ayay imaan doontaa and then markii halkaa timaadaa la celin doonaa large correction-kii ahaa asena general-ka kore waa ilaa halkaa hoos weeye isagu waa bibs aad u tiro badan wax badan ayaa ka dhiman marka waxaa ka horeysa marka in lacagtu ay markii halkaa timaado another maaragtay bullback kale samayso kadib lacagtu ay sidaas ay sale ugu soo daadato one hour kadan tagno waxa arkayna asset in general kan large noqonayo asset in general kan almost hadda breakout ugu soo sameeyey inuu noqonayo nin trulkiisa ayaad ku xisaabtami doontaan isbuucaad ilaa ka dhigo oo halkaas ayuu imaan doonaa marka weekly waan kasoo bilownay tafremida ayaan isu soo xirxiray ilaa halkaa hoose ayaa keena marka one hourka ayaa intrayinta kuwan ka qaadanaa marka fursad ayay lacagtu leedahay janis sale ay soo daadan doonto ilaa ka dhiga isbuucaan waxaan rajaynayaa inaad lacag fiican aad ka samaysaan dhammaanteenna ka wada sameyno duu ilaahay ka dhigo marka haddii aad ila socotaan aad fahanteen 2-2 ila socon injineer maxamed cadan kula qaatay buu taagay lacagta soo kaguud si fiican marka lacagtan ayaan kugu talagalay inaan la wadaago fursad noocaas ay muujinaysaa oo aan isleeyahay shaal isbuucaad ka faa'iisan doonana haddii ilaahay ka dhigo marka aad ba maashantiin anigu waqti ba qaaminaya marka doctor hanada ku celinaya doctor hanada back to you aad baad umahadsantahay macalin maxamed cabdiqaadir maasha allah chatka waxaan ka arkaa in macalinka si fiican loola socday nambarka 2-2 ayaa isqabsaday dhammaan lacagaha macalimiinta ay noo falanqaynayaan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxaad kala socon doontaan xiisadaha liveka ay soo geli doono 10 subaxnimo berito laga bilaabo ilaa iyo 5 galabnimo sidoo kale marka ay lacagaha diyaarka yihiin waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentiska waxaan soo dhaweynayaa markan macalin cabdicasiis cusmaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدبا يدي السلام يا دول ما سنتهي دكتوري السلام يا سيو يدا علمين تا ليدرس كا أردين يا دمان ولا الله هو دنا غلا سودا سودا وادا دمان تين وابيكي دي وحوي ستاك قادو هوران وقصو عندو نامركز إن شاء الله وقتك وير أوجد way way hey aan hor ugu socdo marka waxaan kor maraynaa OUDNCD wali weegan maxaa ka macquula ayuu fiirin doonaa weegi dhawayto wali dhaqaaqan rajin in ma bilaamin weegan yada maxaa ka macquula sidaan arkayna lacagtan in badan downtrend ku soo socotay san 4 hour ka aragno waxay ka gashay markaas zone kan markay timiday intayna zone kan imaan waxay gashay trading range kaas oo you know wada message ah in lacagtani kala wareeg rabto weekly dhawayto fursada markaa waxaynu ka fiirineynay halkan aanu ka fiirineynay oo halkana inoo ahay springiga
fursad bay dhaqaaqday way soo laabatay marka mar labaad bay nagu laabatay marka xogaalkan waxay ka kacday markaas waxay ka kacday ilaa 40 bib way soo laabatay hadda waxaan arkaynaa inay springigii sameysay oo ah dhaqaaqii u dambeeyay waxaan hadda ka rajaynayaa in lacagtani inay hal mar soo ritaasti garayso order block ah kaas gujira liquidity halkaasna ay clear garayso kadib fursad aan ka qaadno waa marka 4 hour la joogo sidoo kale marka 2 hour aad timaado waxaad arkaysaa in trend break in lagu dhex sameeyay trend range ka dhexdiisa waxaan arkaynaa in halkani uu suuq ka sameysanay lower low lower high uu lower low sameystay daqiiqani markaas uu meesha ka saaray trendigii yaraayay zone keenay imiday range ka dhexdiisa kadib waxaan ka sugnaa markaas inuu soo retest gareeyo order block 1 hour ka gujira ama base ka 1 hour ka gujira si aan fursad uga qaadano markaas waxaan ku rajaynayaa insha Allah ta'ala lacagtaas daqiiq dheer waxa way waan sugnaa weekan waan rajaynaynaa inuu daqiiq doonto insha Allah ta'ala bihi lacagtaas ka soo cusboonaada waxaynu insha Allah ta'ala ku dulmari doonaa xisbeena live ka hadduu Allah idmo ama wixii signal insha Allah waan sugi doonaa in hal mar soo laabato si aan fursad uga qaadano hadii aad fahanteen 44 insha Allah ويي هذا وما سنتين باك تو يو دكتور انا ما شاء الله ادو ما حسين هي مع عبد العزيز عثمان انا كجات كان وانا كشف عن معلمك انه لا سعود ما شاء الله حسبها لايف كانت كلا سعود انت حقها او دنبي لعقها معلمين تي انه فلنقين يعني ابديت سكولا مركن حد لا سو دويسان اردي كميد اردي اكاديميه ايزي ويل اكاديمي ليفل 6 ا وسو غرب استاج معلمين تي انه حيشده كلا قيب كلا waa ardayga lagu magacaabo Aadam Axmed. Aadam waxa uu ka tirsan yahay ardayda level 6 applying kiis waa Zamzam Axmed. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waan la wehem sidoo kale wehem Aadam Hassan tahay. Haddii la maqliyo codkayga bulwaan wani soo taabto. Aadam Hassan tii markii hore dhamaantood salaam iyo ardayda macallimiinta leaderska iyo jirmanada iyo sidoo kale asxaabta maaynaynba magacaygu waa Adan Xuseen Sarax sidii doktorka noo sheegay hore maxay haytay waxaan ahay arday kamida akadeemiyada laga gaar ahaan level 6 ablaynkiguna waa Samsan Maxmed marka caawa maxay haytay waxaan doonayaa kala qayb qaato macallimiinta kuna soo yara bandhiga maxay haytay lacagta USR iyo barnaamijyada ay sameeyayso hadda way bismillaah hadii shaashada dib loo jeedo hadda bulwaan weyn noo soo taato way aad u mahadsan tihiin waqtiga iska yara gabaabsiya waxaan ka soo yara bilaabaynaa xagga sare ee tinfarnida sare yani seen wadana jeedo guud ee lacagta marka hore ay ku soo jeeday sanadadii u dambeeyay iyo bilihii u dambeeyayba seen u helo yani naqshada ay sameyn doonto hadii la idmo way weekly time frame markan joogno waxaan markan lacagta inuu ku socoto hab ascending channel yani ay sameeyso maxay mar walba ay sameeyso trailing ka si qurux badan sameeyso trailing kana aad u ixtiraamayso salaamida halka markii wax yar loo soo jirsaday ee laga laabtay markaas iyada ku xisaabtana maxay haytay way weekly time frame markan joogno waxaan sidoo kale arkayna yani lacagtan inay sameeyso maxay touchkan ay soo taabatay markan mar labaadna laga filayay inay retest ku soo sameeyso ama ay ku soo dhawaato kadib ay baydeeda sii wadato ilaa ay tagayso maxay soonka sare ee xagga sare weeyahay aynu time frames ka hoos u yari daadagno inaga waqtigana ilaalinayna lacagtan markii gidaarkan imanaysay hoose way lacagta markii gidaarkan hoose imanaysay seen u jeedna waxay noogu timi waxa loo yaqaan laftarkeeda trail line horta xagga sare waxay kaga soo daadagtay yani double to the xagga sare kaga soo daadagtay timo sameysay
ونقشتك من نقشتها ماركت ستركتر كاوكي وعشيب كاي يعني وحي نوصل نسي تري لينك منو تابتك كدي ويسودة دكتها دانا دبل طبي إنسي سافيا مركاسي كسودة دكتها حقو هوسي وي نقشت الله ستركي ذي حقو هوسي كتمي حدي نسي رفرقينا وي لعكس حاجة وصلت تركيا واحد كسر واحد كتني يعني ويد يدو سميني سمحي مر والبط تري لينك نيت هذا الشيء نقول سميني حد أنا سحر رجال وقع يسوي تجلس يعني كسر شيء كتري لينك سقيف تكلا إلا يك قاري سمحي لما يستركا استركشركا مارك استركشركا مستي سو حويا يعني واحترامك يعني تري لينك استركشركا أو لاتشان قادو مرك حاجة نبي لفتر كذي مكان يمارس سمحين فارك إنه هنا يكون كعادة يعني هاب ترين لين وكلا ويا هاي نوسي ده دقن ترين فريم كهوسس إنه مرول ب نوسي ده وأنا محي في هذا السوق يو حيابها يسمين يسوي ستركتشرز كحاجة وسك السمين يسوي ويا هاي way tree link halka suuq markaas marayo waa inuu taabtaa loo meelooda ka horeysa een hadeen halkan imi ka saarno waxa noqonaysa goobti suuq markaas marayo marka een xeerarka tree link mid kamida ayaynu een sidina way laakiin laftirka halkan hoos markay tini ay tree link weynaan inuu soo taabato waxa sameeyay samaxay kicid هذا نمر لواد كسون وقت أي نوس من سترك البوحة ويعني سدحتها وشو حاجة سرعة. وي أنت أمرك ينوس من يسي أنت أمرك ينوس من يسي بدون كح حساب تمينا وحوية يعني قريب تنضم بالعكة وحي سمين يسون قريب تنضم بالعكة وحي سمين يسا يعني هناك وحوية ونين ترول جوب نوع يعني جوب آدم هيمة وسوق لو ورتشر لسعودي يعني وانا هلكي وككعي يعني من حيث السون كاني مركا ميد دينم كسو جينا وحويا يعني والله بمد كود مره دي تريل لينك لسو تبي وانت تريل لينك لسو تبي ولو بحر تست لقو سمي انه هرت اللي ما دخل سب ناين ترول كان مركا ناين ترول كان هديك صور لعدا لعاكتنا اي تمادو تريل لينك وينا مركا انا هلكا اي بي انو اي نو بسم سفر سيدة انا بايدا انا بفا دي سما هديك لنا ناين ترول كينن أي إنه وقعدو مركز سرقة المستركتوريس كيني كلا أي إنه بس يفايدي سنو يدنو ووجه كلا أو بنان أي محاك دمي استرانا تين فريم كنا إنه هو سيدي أدقنا توها وركض صالحان well done واسف يعان واسف يعان waxaan markaynaa halka markay ino soo jibisay yaani gidaarka markay ino soo jibisay in ino soo jibiyay oo aad qurux badan dadana ay sameeyay daadasho halkan laftarkeeda markii hore laga galay correction imikan waxaan rajaynaynaa in aagana dib u galaabato correction ka halka ay gasho marka ay timaado naqshada halkan soo timaado marka ama ay halkan ka laabato labada midkood aynu raacno maxay haytay fursadeena bayga halka kaan uga faa'iideysano inagoo mar walba confirmation iskeenay ka eeganayna hadii halkaas ay ka sameeyeen weydana trail link weyna maadaama halkan yahay bilaha iyo suuqsadku yahay ay goobtan iska sugno way suuqna 190 waa samir noqon aanu si salaan trail minute ka kala waxaan arkaynaa inay bilowday yani halkan laftirkiisa ay ka bilowday maxay halkan laftirkiisa ay ka bilowday maxay correction year of flight ah anuu soo daatay halkan correction bay ku gashay kiwiina waa kan correction fi caadiga ah inuu kasoo qaadan lahayn ilaa soon kana kala tusaalahan markay laakiin markay soo dhameystirto yani naqshada inna hoose trail link ina inuu dhameystirto confirmation meel aan ka helo ayaan ka soo qaadanayna halkan ilaa iyo
الله ما شاء الله أدو مهتني آدم أحمد بحاول كتير سنة عرضة إذا لبرسيك أكاديمية إيجو إلينا كرمي مراه هذا أيو كميدي هاي ما شاء الله يا حمبلي جات كلا وصل قراء آدم سقوا لبرسيك أيو معلمين تسعة وسكر بستاجي ما شاء الله يا حمبلي يا لنا هاي آدم أحمد إن شاء الله حنكاسي بدونا قل كلا إذا العيد قل كنا فينا بقى تانك جات كلا لا وارك ما شاء الله حمبلي صاحب ما شاء الله هذه أعطاه أرضي عصب أمولا لها ناين ناينك أي هودة إنك الله سعودة هيرك وآدم قاري وآد قاري كرتا هذه أتقصو بيرتا أكاديمية إيجوية لين أكاديمي ألمي غن حوكة سارتا مركب حان سودو ميني عور سي او انجنير سودو انجنير ودوه دكتور هذه آد با أم حسان تحي ما شاء الله حسد عاو وكو راح سنيني معلمين تورا ما شاء الله هالمروس وقرا معلمين تحسد عاو كرايست معلم بركاوي معلم عبد العزيز عثمان معلم فيصل الجامع معلم حي عبد القادر أرض يجود بي وكومنت إن شاء الله هسقب صدري رجلنا وسمع إن شاء الله أرض يضل إنه أركي عاو حوي مور بالجود تري وحتى كومنت جوايرا حوي قفل بافلان غيتي وش كل حي إيوه ما شاء الله كي قال سي حق الله راعي إيوه لما أنت وضو متشام بها عاو وشري قولي سلمانتين سيجارة وحن رباينا حنبلي أوترادان آدم أحمد وهدرت ليفل 6 سيد الدكتور كوكر واجي سلمر كان شاتيقا أولا اللابتا إنو نغضا الليدر أولا ليهزا صوماليه وعاوي رايدنا ونو كمد كمد نغضيبا قولك الليدر اسكا مركا آدم أحمد نركا لسولوية والليدر وانا أردي ليفل 6 حوي سيغو وليبا الليدر هدر أحبا هدنا dina aan tii gumar iyo macallin deeq la hadlay iska jeegray iyo banaarka hal isaaro bal hal cad laha aan falanqeyo oo ciiri golaha aanon laygu arago falanqeynta ka qayb qaadan liidernimadii soo shacab bixin marka ma sha Allah dhaha waa qofka aan rabno kaas kale weeyaan waa qof gacanta ay fadhido aya leader noqon karaya waayo xikmadda ku jirtay ay soo qori karaya qofka inay gacanta u fadhido inuu leader noqdo iyo soo gacanta u fadhin inuu leader iska aado suma dhawo suma marka gacanta ku fadhido qofka ardayga soo diwaan gelin sida akadeemiyada ku soo xidid adiga ayaa haye kalaado macallin kalaaba u dirin soma oo ila leebdeen si jiidan karaya marka waxa weeye leader Aadan Ahmed ma insha Allah hal yiraahdo leebleed wax yar ba kale xiga waxan leeyahay insha Allah leadernimada aad ugu mashquul in leebleed ku mashquul inaad ii tagtid oo 7 kaliya iyo 6 aad soo dhaaftid insha Allah Aadan wuxuu joogaa France aan skin bar waxan filayaa birti dheerada Paris inu ka dhaw yahay rajeynaya insha Allah gool banu rajeynaya isaga iyo arday kale isaa u dadaal sabab waayahay aan isla eegno dhinaca iyo fundamentalka maadaama technicalka caawo dhan aynu arkaynay waxa ka jiray commentiga fundamentalka chatka halay gu siyo sineynta maxaa muuqda ma insha Allah Ahmed Sudeysi aad baan ku salaamayaa habeenki dhawaytana tartanka ku jiray leader Aadan Ahmed baasna arkaa ma insha Allah guleysa inshaar caadina ardaygaasi inshaar magacaaga ii soo qoro saddexan yalka toogtid inshaar ma sha Allah way maalmada isniinta seen arkayna marka USD iyo CAD seen arkayna waxa ka jira maxay bangi holidays all the day maalmada isniinta CAD iyo USD waxa ka jira bangi holidays fasax bay ku jira insha Allah qorshaha ku darso waa birinto isniina qorshahaaga planka ku darso labadaas lacagood ee inay fasax ku jiraan waliba waa labada lacagood ee ugu kamid ku ogowayna soo qabqaajiyada تحضر كان إن شاء الله مركان لا يفسح لكم مقيهين إيش هذا ما لقش ما لصرف فكرة يا مثلا ما صرف فكرة العقد جو يسدي لا سعوته أما كذا لا سعوته جواب تيسي وحنيجي يا قانت هذا يفهم كذا هيا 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 كم أنتوا أصحابه ما يأي الله يسقرا سبب توه محي سهرة عبد الله نور وجهكش هاي صقرت سهرة ما شاء الله يوصقرة سهرة شات كان كوأكو يعني والله صرف كراده ويجوز بحوية العقل لما لله ما أنت هاي والله وصرف كرايا لكن واحد عندي دنا هاي الأول سكيل على وامح فكما تقول شو هاي
ها سببتوا ما حكمت من حكوا شرط الأولى بانجي هول ده وي يعني ما دام العقد ما جعنا يفسح حكوا شرطه دقائق غير أي أضير هل دعي كرتقوا سوق ولا قاين حتى ولا قام ما دعي كرت مرة حاجة لا مرة حاجة ما دام يفسح حكوا شرطه مركب وحوي استبلا صيد كاجر عضو سادر في البنك ولا يمحي يعني تحضر كسمية وهصرف فيه لكن العقد هو شقين صار والله صرف في كريه ووون ويا معلومة ثلاثة بلاي نحن محاس وقت شرا العقد ما شاء الله إنجنير محمود لدرجة أحمد جبريل جوليس رمانتي بقول شيء ذا أي جديد ذا أي حكى صباح يا نيوز سامين تي سوتها هذا خلاص تايم كان نيوز كصباح يو العقد ما لصرف في كرام سلام صرف في كرام جوابت وها ولا صرف في كريا لكن هو ويا قرية لول كميل بكل هذه كرتاع اتحاد رم كسمين مركز الصباح يو كير شاكل حاجة ولا قاعد اللوح وتشينا سوق أورع إن شاء الله هذا سوقها كورتين ما لما ذا بعد محاس وقت شرا إنجنير محمود أول شيء ما شاء الله ليدر أحمد جبريل محمد هذا أحمد هي سهرة ما شاء الله قول لسه أربعة واحد شراسة أركن العقد كات كان يوسف بكر صباحية سامين تيسو وطهاي بكتيا تي بي بي بكر صباحية كات كسلو كلام بكر صباحية تايم كاس إن شاء الله قرشها قدرسه ما لما أربعة واحد شرا صار وحنا يا خميس تا يورضا أو لبا ورا كسب بحية وقت وأول حياة لكن ولبا ديش أنا فرت أن تنا وصلت هاي بركة لبا نسبة كسب بحية هي تضاد بين في دماغ أو كاتك وكسب بحية أوكي جمعها محاجرة وذهب بين جمعها كات هي يو إس دي أو ساعات إسكوما وصلت هاي بركة بين وكسب بحية جود أهان دنك فندمنتال كا أو ضديو بدن أو الدنيا كنا على كتر الجريان ضديو بدن بان عام من سنين تكني كاران لا يسوح لي هذا oo fundamental ku tirir garaya time kan news ka ilaashtay warka la saadaalinayo ugu waaweyn wakaas warar yar oo iska jir karaya laakiin high impact go kuwaas akalo jir karaya hadii wax war emergency uu soo baxo qorshaan ku jirna mar badan basaan sheegmay qaybtan hoose ayaa laga la socdaa waxyaabaha yar ee soo baxda ay ku qorantay news latest history score inta qaybtaas ayaa laga daalada intaas hadaas la garanay wan insha Allah chat ka u sii Revision عا وحن كوجو سمعني يا سؤال كاوي دين دون هدي لهدمة برنامج السؤال هي سأيجو بدين هين أيه نسلي جدا إن شاء الله هبين كي قدام بيسي شبعي قدام بيا حسوستا وحلا هبين كي سايك قاضو برنامج كي سؤاله هين كوي دي حسوستا ما إن شاء الله إنجنير محمود علي أرجيني إنه تشو كينيا نيروبي جارهان سليم فيليا أدم كوس سلامي إنجنير محمود علي أحمد سديس سيدو كلا يقوليسو ها رابيد أيوه ها برنامج كي ماي فورس فان عاوه وحن رفيشن كسوة دمين دونا ما دان كاس ويقور عن شرحي وانكوع العليي لنا عكلاء إيفالويشن كا ومعلمهن عاد آدو أركيسين أرضي بادن أو فيس 1 يا فيس 2 بكا قد بيي أو قلغولي أيان إيغان إن شاء الله مراجعوه سمين يا سي أي وفا يديستان واي هاي سؤاش أول رساء ربينا دي ويديو حويان حدي كسوقات أرضي بابا فيس 1 بكو باسي فيسكي لباد يسوي كتيرة أي أكون في وقحي هي تشانس ملصين يا مسوا باي باي أرتجاس كمان تيجي سي ليدر عبد السلام حسن عبد بكر سلامي حسن محمد سوا كله إنجنير محمد سوا كله واسكور عن وا باي باي في كوات بكر باست كيل لباد بكر حسين وا باي باي أقوه هذا أقوه ككوات يا كلباد كيفان دي بدن واضح كيفان دي بدن ككوبات إنجيل محمد علي جوليسو علي عبد أحمد سلام ككوبات بعد بدر مركب ككوبات هذا كوباست أو كلابات القرحسين يحوي هذا كوت على جلبي باي باي اللي ويد هذا مركب يحوي واي كلابات وكوقت بدر هاي واحد بدر بوقف في عينك ككوبات مركب تاس وتاس جواش اللي بدر بويدين يحويان ينصون نقطة فيس كي كوبات بعد كوباستي فيس كي لابات بعد وقت وكار دعي هذا فائدة هايستا ما باي باي بام يسوي هذا يستا تشانس كعلينا yes waxaad haysta chance ku celinna repeat baasta okay repeat ka aad haystaan su'aalka weydiinayaa repeat ka haysto ma face key labaad baad dib lagu soo bilaabayaa mise face one baa lagu celinayaa haye leader abdussalaam ahmed ayaa ii saxay leader kaas un baa saxay ardayda kale oo jeeda ma magacaabayo tuuto ay soo qoreen tuu maya number one baa lagu celinayaa chance ka face one waa tar baasta face two baa waqtu ka dhacay adoo faa'iido profit haysta dibba lagu celinaya waxa lagu celinaya face 1 hadii warkaas uu cad yahay 11 insha Allah si hadda caawad qorato ka faa'iistay ha face 1 baa lagu celin marka dad mise waxa uu face 2 waa inaad ku dagaalantaa inaad ku baasto waqti aad ka faa'iista hadii kale 1 baa dib lagu celinaya way su'aashan ku weydiinay waxa way marka
phase 1 ka daily loss ka iyo maximum loss ka laga gudbayay soo qor podcast ka hid ashaabta banner ka saaran waaye daily loss kuma noqonaya waa 5% ayaa laga gudbaa daily loss okay maximum loss kuna 12% ayaa laga gudbaa waaye guuleysta si fiican markaa masha Allah wasku raacsanay taas profit share ka hadii aad labada phase ka gudubtid oo real ka atid profit share ku imisa almost masha Allah Hassan Maxamed ayaa isoo qoray adoo bil iyo laba kadib xaalad wax noqon doonta 85% malakin bisha hore waa 75% meelahaas tadamo estate tadamana waxa weey 85% ayay ogol yihiin qoladani waa 85 ku tala gelisa way taasna waa isla garanay way cadahay way halka aan ka wadi account kale real amiga ku seenayaan wali evaluation baan ku jiraa real account meel u seenaya kale aan jashay waxa weey marka rabbirki aan barbarina rabbirku wuxuu ahaa dad 110 ku dartid account real kale lagu seenay rabbirki ma wadaysi laakiin kan phase 1 iyo phase 2 aad gootay maxaa lagu siinayaa hal account ah oo just real aan baa lagu siin oo yaani account labaadi ma jiro taana hoos ka xariiq isla faana way phase 1 target ka laga rabo inaan ku baaso waa imisa 100% imisa raadinaya phase 1 100% raadinaya masha Allah phase 2 maxaa raadinaya phase 2 noo raadinaya maxay 100% gar inta marka ka tagaadaba waxaa jira hadaba marka ardaygu labadaba ku baaso email ba dabcan lagu soo dirayaa agreement ayaa jira agreementigaas waxaa aan rabaa inaan ku xasuusiyo marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa ee account aad furanaysaa ama xawaalad aad ku furto ama adiguba furo magac inaad siga qorto ku furatid laakiin marka lagu soo diro lagu yiraahdo agreementiga soo dir lagu yiraahdo meelahaas waa la isku gaalaa iska ilaali agreementiga soo dir marka lagu yiraahdo documentiga soo dir aad passport-ka hore isankaga dirtid waxay eegayaan passport-kaaga iyo account-ka wax ku qoran haddii is khilaafaan account-ka waa laga xiraya waayo waxa weeye qof magac kale ku soo saaro marka maxaa lagu ogol yahay waxa lagu ogol yahay intaad document-ka dirin website-ka gal profile-kaaga tag bedbedel oo u ekeysi passport-ka aad gudbinaysid marka qof laga yiraahdo passport lama dhici karta laakiin walaalkaa ama ehelkaaga qof kamid uu leeyahay qofkaas passport-ka kasoo qaadatay profile-kaaga ku bedel marka keeba horeeyay inaad passport-ka dirtid iyo inaad profile-kaaga saxdid kee ku horeeya ha arday iska ilaali profile ka ayaa number 1 profile ka marka saxdid oo passport ka u geysid marka passport ka documentiga raban ayaa u direysa hadii aad ka baqaysidna CEO Sharmaarke ayaa inta badan ardayda ka caawiya ilaa kharashiyo CEO Sharmaarke uu la xiriir inta xaaladaas kala guurka adoo soo dhintay oo office ka soo gudbay yaa halka cidla lagu hel marka waxa tan iga hubide sidoo kale waxa jira email ay ku soo diri karaan emailadana iska akhriyaan ka luqada ku fiican qof garanaya la wadaag intaadan shaqada bilaabin warkaas ducada yahay 11 insha Allah siya inaan sanaca revision gadi ku soo koobaya waqtigu waa dhacay guul baan idin rajaynayaa dhamaantiin falkeen waa waxbarta oo shaqeysa seen barwaaqo u gaarno waari mise waraka harob assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh back to you doctor alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh aad iyo aad buu mahadsan yahay our CEO engineer Muhammad Jama oo qaybti fundamental ka iyo sidoo kale qayb aad u muhiim ah oo revision ah noo sameeyay waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta xiisadda inaga la qayb gashay dhammaantoodba lacagaha ay noo falanqeeyeen iyo sidoo kale ardayga inaga la qayb galay Aadam Axmed lacagaha ay noo falanqeeyeen macallimiinta iyo ardaygaba waxaad kala socon doontaan xiisadaha lifetime macallimiinta soo gali doonaan laga bilaabo berita 10 subaxnimo ilaa iyo 5 galabnimo sidoo kale lacagaha marka ay diyaar ka yihiin waxaa la soo dhigi doonaa qolalkeena active studentska ee 1 iyo 2 iyo 3 haddii aad tahay arday ka tirsan akademiyada Easy Way Learn oo aadan ku jirin qolalka active-yada waxaad la xiriiri kartaa upline-kaaga si lagugu soo diro xisaabaha live ee macallimiinta aad uga faa'iideysataan sidoo kale xisaabaha live ee macallimiinta suuqa inoo baaraya ee trading-ka ee live-ka aan noo sameynayo waxaa ku dhex jira xisaabaha live ah oo 10 additional courses aan macallimiintu ay bixiyaan ardayda akademiyada ka qayb gashan xisaabaha live-ka kana faa'iideysataan xisaabaha tooska macallimiinta inoo bixinayaan masha Allah aad baad u mahadsantahay Jibriil iyo dhammaan ardayda ka soo qayb gashay walaalaha cusub ee tahay markooda ugu horeysa ee 99ka caawa waxaad la socoteen falanqeyn ta suuqa waxaad la xiriiri doontaan ablankii idin soo xiriiriyay ama liidarkii caawa idin soo casuumay
linkiga aad ka soo hesheen xisadeena sahayga qaar easy way line ee isbuucan iyo caawa halka ayay inooga egtahay. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.